bini aadamku muxuu la walwalaa ilaahay wuxuu abuuray miyuusan kaafin karin dadkeena Soomaaliyeed waxay isku afgarteen in cunitaanka la cunayo hilibka doonfaarka uu xaaraan yahay laakiin agoonta oo xoolo laga dhacaa masaakiinta oo xoolo laga dhacaa boosaskoo la kala dhacaa dadkoo la dilaa xantoo la faafiyaa dadkoo la isku diraa iyo xumaan kasta oo la geysto ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuurur raxiim alwaax baa musmaar wuxuu ku yiri waadi dhaawacday markaas musmaarkii yiri haddaad ogaan lahayd waxa madaxayga ku dhacayo waad ii cudur daari lahayd isfahamka ka maqan reeraha dudumay waa intaasoo keliya kala tagga kadib maxaysan raggu u hadlin ama loo maleeyaa in eedeysanayaasha ay iyagu yihiin aamusnaantoodu ma ahan inay raalli ka ahayn kala tagga laakiin waxay noqdeen marxuumiin oo miyaad aragtay miid hadlaya jacaylku ma aha filin ay galbeed ka dhigeen ultimadiisuna tahay in labada qof atirishadii atooraha ay isguursadaan jacaylku waa sida bad aanan lahayn doon qofka ku dhaxdhacan ay adag tahay si uga badbaado saaxiibada dhabta ah waxay leeyihiin hal cadow wax kastoo xun marka aad maqan tahay ay kaa sheegayaan marka aad la joogtidna adiga hortaada way ka dhoola cadaynayaan u cudur daar waayo nifaaqnimadu waa cudur walaysa cala almariidi xaraj waa iska daynay inaan eedeyno dadka shisheeyaha waayo dadkii noogu dhowaa ayaa wax kastoo xun inagu sameeyey